habayn karo dal hogamin kara qof habayn karo dal hogamin kara siyaad waa hagoor iyo hiil bulshadu waa muuqabso isagaanuba qof habayn karo horta waxaan rabaa inaan ii sheego wiilasha cidda taagan waa badan yihiin laakiin waxaan ku kala duwanahayaa jirta
midda ugu weyn oo aan ku kala duwana ayaan ku bilaabi horta beeshana belwenta degoodii ugu badan tira ahaan wajeer mas'uuliyad weyn horta wajeer county naga saaran because marka meel u badan tahay ilaahay wuxuu yiri kullukum raacin wa kullukum mas'uulan raaciyadi soomaa wixii haddaa halaabaan annagaa mas-uulka ah hadday toosaan annagaa mas-uulka ah dadkaan la degannahay irxinka la nahay qabiilo badanaa wajeer degan laakiin annagaan lagu yaro tilmaamaa soomaa marka taladayna inaga halaawdo ma fiicno laba dowlada hadda ka hor soo dhisanay middii hore xoogaa la shasheegaatay labaadna saas maba toosnayn laakiin waxaa fiican wiil dhallinyaro oo shabaab ah oo shaqadan isu soo saaray oo adduunweynaha dhan ka soo shaqeeyey oo ciddana u simanon cidda kale saarayn in la doorto soomaho waxaa waaye aniga gaabow iyo yabar dhana raabtiya soomaha waaqma hadla waxaa la yidhi intaan geelibli fardaanoo ka ahaanba waxaa soo kasoo koray cidda soomaha marka waxaa la rabaa gacanta in la wareejiyo soo xilliga waxaa daanta zungushamkoono sindio saasaa kayfaytu mayopatia gavana mantaantu mayopatia gavana goorma cadaan yari rot wax loo ogolaana marka xibinti mantaan haddaan bixinay xibinti abkayfaay aan bixinay xibinti safartaan sabaxaa loo bixiyey soomaha abgamidmaal waxaa la siiyey soomaha ciddu waa iska tiro yartahe taariikhdana waxay u tiro yartahay dagaal ay ciddu difaacaysa ku baabaaday soomaha inaad ogtihiin ma aqaan waxaa la yidhi talo adaga automatic kulula tirageed ma dhaafaan haddu qaadaa wadarka ku habaaray markay dagaal kiciyeen ay dagaal kiciyeen dagoodii difaaciisay ku baabeen marka tirayarada meeshaasaa keentee adeeraa la wadayaa ciddii gaabow dhaada adeer u nah marka horta sidiideed odayaashana waa sheegeen ilaa mandera iyo wajeer labadaba talo jibraa'iil oo midnimaha horta ka qayb qaadan oo xubin ka qaadan ma jirto kursigii cabdiqaadir looya mandera odayaal iyo hanti midnimaal aan lagu soo saaro garab ay noqonin soo maaha bashiirayaan in la soo dhisna soo maaha ilaa doolo ilaa dirdaba cid isla degtaan xibin in eran in hilila habeen iyo dharaar soo maaha marka waa cid isla horta cid isla aan nahay wiil raabti abtiyaan waaya hadda inta joogi saasaan horta isu dhalnay xaqaan isku leenahay waxaan weydiisanaynana waa un xibin hadda ka hor cidihii kaleba la sii soo maaha marka wiilisha walaalahay abkayfaayon aada u jecelahay inkastoo ay maaragtay fiicnaanba laheyd afar qof isla socdo ayaga isfiirsana horta kursi inay naga hadlayaan mooyi ma soo geli karaan soo maaha marka waxaa fiicanaan tashanna gacmo maxaa la almaadeereed hoosaa loo dhaqaa soolama dhihi jirin marka safartaan meeshaan ku soo wada toosii waxbaa naga halaabin soo maaha ma is afgarani ma isfahamni soo maaha marka ragga waxaa la rabaa horta inay ayaga kala aarsasho ay talka soo dhex gelinin ingiriiska waxay dhahaan if two bulls fight the grass will suffer waxaa la yidhahdaa laba qof oo xoog badan ay diriraan ama diliyi ay diriraan cooskaa baabaa shacbiga waa cooska marka inuu isku diriro kursii maaragta aday isu qabsadaan oo ladhaa anaa kaa hanti badan iyo anaa kaa tiro badan horta talo fiican maaha marka safartan aniga waxaan wadaa in wajeer countiga waxbeen laga bedelo waxaana horta wejigayga hafeerina afartan isdeedaan jiraa kontan waxayna iga artay labaatan sanoo wax soo maamulay kambuni caddaan iyo indhayar kulli ay ka shaqeeyaan oo kun qof ay ka shaqeeyaan ayaan mas-uul u ahay oo chief executive officer wax la dhahaan ka hayo ceona oo intaasoo digrii aan leahay oo qaaladaha dhan adduunkaan ka soo shaqeeyay oo caddaan iyo indhayar kulli ay daba safteen oo aan boos u ahay oo liader u ahay oon dadkiisu keeni jiray intaa qurbaha deganaayna soomaali maxamedan aan oday u ahay weelishii la degan qurbahaad weydiin kartiin weelishaa reer cunshinaad weydiin kartiin oo la deganaa qurbaha la deganaa dadka dhanaad weydiin kartiin waxaana nin walaaltinimada ee weliba cidda dhexdeeda deelkaba aan dhaafinna wey waxaa dhiita deelkaba aan dhaafinna maba kala saara cidda aniga midii maba kala ah marka waxaa la rabaa wajeer afar shan walxooda u baahan tahay maamada oo waxay ka dhawaajisay wiilihii dhan oo iskuulada dhameeyo shaqalaana dhallinyaradeena dhib weyn dumarkii dhallinyarada horta meesha ugu dhib badan wajeer waxaad arkaysaa intaasoo reer oo wiil walbaba dibloma iyo digrii u wato shaqalaan ay yihiin shaqalaantan waa inaan ka baxno county dhan shaxaad laguma maamuli karo ma shaxaadaan ku noolaan karnaa dad dhan shaxaad ma lagu maamuli karaa waxaa halnahay halka county oon webi dhexmara lahayn beero lahayn nal rasmi aan lahayn magaaladii ugu weynada headquaterka siwad rasmi aan lahayn biyo rasmi aan lahayn waxaas noolal miya sidaan cidda waxay dhihi jirtay ciddaan cidiisaa u soo baxay ar ciddaan cidiisaa u soo baxay saa dabadiin ciddaan hoggaankaa ka halaabay hoggaankaa loo sameeyey soo maaha
قف له خبرات وحلقوا ما عمله وحلقوا آمن سفرته أنا وعربة هذا الله يعرفه كريسي سان أطيه لسان إن أنا جن إنه لي بعد ما شكت قلب كيد ما لك فردانه أنت ماشي أنت قل أنا جا واحد بين مكينا خيرات إن أنا إيه كنا موجي وحشر إن عيك كمان بقى لسان هذا يا الله يا هاي ولا يا شياطين قبل هن ولي بقى كرة على ربنا تينا كقف يعني كرة مال هاي من السماء هاي أنت دورنا ستوسف كعنت تسا أسانتني سانا الله سبحانه مشكور سانا جمعة مبارك ومال جمعة أنا سوت عيني.